taliska qaybta lixdanaad ee ciidamada ka howlgala maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa sheegay in sharciga la tiigsan doonaan ciidamada furiyamaha dagaalka ka baxaya. Taliya Maxamed Sheekh Cabdullaahi ayaa sheegay in askariga lagu arko isagoo ka baxaya furiyamaha dagaalka oo la kulmi doono ciqaab adag. Taliyaha ayaa sheegay in ku biirista ciidamada aan cidna lagu qasbin ayna tahay in askari walba oo shaqadiisa si daacad ah u guto, sida uu sheegay taliyaha. Ma in daray dadka noocaas oo kale ani arday ciqaab adag mutaysado doonan xeerka ciqaabta waqtiga dagaalka qodobka 299 xeerka ciqaabta waqtiga dagaalka ya arday mutaysado doonan may naqdo kortee in la toogado, may naqdo kortee in arday dareeska lagu siibo ani xuquuqdii waayaan walbadan oo ciqaabe mutaysado kor ayaa arday ya furum marka askari goob dagaal ku bay sidii way ba toogasho way walaal walaagi haddu ku bilaawada sida hadda hore aan sheegay laan leeku dul qaadaw sirkaalhooda ama askari haday goobti shaqadiisa ku taba amar lahan ku dhaqaaqa walaal walaay sharci isku helo leey way ba taas afis male usuu shalay hakabiir ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed ku biirista ciidanka xogta dalka Soomaaliyeed sidii may lahayd waa nin ikhtiyaarkiisa laa ikhtiyaar jeel ahaa usuu hakabiiri may khasabna laana lanka aan qabada korna shaqadaas ama usaa mar shalay dooraday hadda way buu arjii ha qorday ana shaqada muqabada kor ama fulinu ku haatoy ama sabab kale ku haatoy usuu ku fadaa inuu arday banaankaas dhig aan banaankaas urum oo us dowladan qiyaameen oo ama shacabkan qiyaameen marka lankii la kajeefadi aan jeeftay meerne usul ka jeefow abu suuna meel ku baa marka aan umad yaa qiyaamayo macnaaje marka siyaas daraadiye lan li ku dul qaada doon ama excuse aan bi kor ama lin ku qaado toona ma jarto. Maxmuud Aad, Raadiyo Telefishinka CS, Muqdisho.